goordhow inta warku uu soo galin ka hor ayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya gaari cadibila oo ilayeen waxa lagu qarxiyay afaafka hore ee carwadii hore tale gaarigan waxa la sheegay sida dad goobjoogaal ay sheegeen inuu ka soo baxay dhanka iyo kilometer 4 uu ka yimid laamiga isla markaasina socdaalkiisu wuxuu ahaa dhanka iyo tarbuunkaas ahaatee mar uu marayo ilinka hore ama afaafka hore carwada tale halka laga galo ayaa miin haleeshay dadka qaar miinaas waxay u sheegeen laba mid dadka qaar waxay leeyihiin miinadu waxa ay tahay mid dhulka ku aasneed oo gaarigan cadibila haleeshay sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin gaariga ayay ku xirneen miinada oo marka halka ay mara ama halkaas uu mara gaariga ayay miinadu qaraxday qasaara waa uu jiraa goobtii qaraxu ka dhacay burbur ayaa ka muuqdo oo gaariga qaraxu ku haleelay ciidamo ka tirsan booliiska ayaana isku gadaamay looma ogola dadku isku socodka wadada waa istaagtay qasaaraha iyo baaxadda intuu leeyahay qaraxu goordhow dhacay lama xaqiijin karo ama lama soo gudbi karo ayo goobta ciidamada ayaa isku gadaamay laakiin dad shacab ah oo allaha loo waxay sheegeen in qof dhimasho ay arkeen ama askari kamid ah ama wali gaariga cadibilaha ay minadu qaraxday walkaas ku geeriyooday wali xaqiiqda warkaasna lama hayo goobtan hadda ciidamada ayaa isku gadaamay burbur baaxad weyn ayaana ka muuqdo gaariga ciidamadana idaantiis meesha ayuu ku burburay marka wixii waran ku soo qorada dhageystayaasha